saraakiisha duulimaadka dhinaca hawada ee dalka Masar ayaa sheegay inay astaanta waxyaabo qarxa ka dhaleen hadhaaga burburka dayaaradii laga lahaa waddanka Masar ee Egypt Air, taasi oo tirsigeedu ahaa 804, islamarkaana ku burburtay bishii May bariga badweynta Mediterranean-ka. Warbixinta hordhaca ah ee ay soo saareen guddida baadhitaanka ku hawlan burburka dayaaradaasi ayaa waxa ay ka hadleen waxa laga fili karo, waxaana ay sheegeen inay heleen cadeymo muujinaya in dayaaradaasi lagu soo riday qarax. Cadeymaha ka soo baxay baadhitaankaasi ayaa waxaa loo gudbin doonaa dacwad oogayaasha, taasi oo macnaheedu yahay in arrintani loo baadhi doono sidii dembi dagaal.